isbitaalka manhaley magaalada ceergabo waxaa maalintii shalay ka bilowday qaliin lacag la-aana oo indhaha loogu fiiqayay in ka badan 164 qof, waxaana qaliinkaasi oo ay ku deeqday hay-adda al-axyaa itraasi al-islaamiya una fulinayay doctor shiine axmed maxamed ayaa waxaa dadka halkaasi indhaha loogu qalayay u badnaayeen dad waayeela, inkastoo ay ku jireen caruur iyo dad dhallinyaro ah kuwaasi oo xaalado kala duwan indhaha ka qabsadeen. Waxaana halkaasi ka warbixiyey qaabka ay cisbitaalka manhal uga socoto howlaha indha qalaydu maamulaha cisbitaalkaasi ee magaalada ceergabo aadan jaamac geestiir iyo doctor mustafe aw muuse. Maanta waxaa ka bilaabmaya halka mashruuci indhaha oo maaragtay dad oogu qalay 165 qof indhaha loogu qalay maanta insha allahu, ayna soo fududaysay maaragtay soo bixisay hay-adda al-axyaa itraasi al-islaamiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale oo maaragtay markaas soo qaaday. Waxaanu leenahay jasaaka allahu khayra wa khayra jasa, ilaahay ha ka abaalmariyo cisbitaalku insha allahu wuxuu maaragtay qabtaa adeegyo kale oo intaa ka sii ballaaran. Waxaa ka mid a maaragtay qaybtii bukaan socodka, qaybtii maaragtay qalliinada, qaybtii emergensiga, qaybtii umulaha, wuxuuna diyaar u yahay intaa maaragtay kasii ballaariyo insha allahu maaragtay adeegyo intaa kasii ballaaran qabto bulshada. Waxaan maaragtay reer sanaag la socodsiinayna ama meelaha kaleo maaragtay looga yimaadaba in diyaar aanu nahay maaragtay 24 hour oo shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirteedu ay maaragtay isku habaysan yihiin insha allahu meelo kalena uu sii higsanayo oo sii yar kordhin doono. Waxa qalliinka loo sameeyey xalaytaa loo sameeyey saakana waxa weeye indhahoodi bay ku soconayaan cisbitaalka. Shaqooyin ka socda iminka iyo guud ahaanba shaqooyin ku qabto maalmihii u dambeysay bishan sagaalaad kasoo bilaabmaysay 4-teedii ilaa bishan maxay tahay 13-keeda waxaan wadnaa barnaamij ah bilaash oo indhaha lagu qalay dad badan oo tiradu gaadhayso 165 qof. Qalliinka waxaa fulinaya dhakhaatiir badan oo ugu horreeya doctor shiine iyo doctor xasan iyo dhakhaatiir kale oo la socda oo loogu talagalay inay barnaamijka ka qayb qaataan. Runtiina barnaamijkan waxaa fududeeyey oo bixiyay lacagta hay-ad kuweytiya oo alkhayriya, iyana insha allah u mahad celin doonaa insha allah. Marka barnaamijkaas ayaan uga faa'iideynaa dadka danyarta ah ee heer ceergabo ama guud ahaan heer sanaag. Runtiina si fiican buu u socdaa, iminkana waa gebogebo insha allah. Waxaan rajeynayaa inuu soo noqdo sidoo kale. Marka intaa dhaafa waxaa jira barnaamijyo kale oo badan ama adeegyo kale oo caafimaad oo cisbitaalku qabto oo ka mid yahay bukaan socodkii oo dhakhaatiir badan joogaan oo geen hore geen daba la heli karo insha allah, iyo bukaan chiefkii oo qaliinkii iyo qaybtii internal medicineka pediatriga oo geen intaba leh ayaa la heli karaa, iyo qaybta obiska oo deliveryga ah oo samarka joogta. Waxaa kaloo jirta qayb gaar oo dhantalka oo ilka ah oo sanaad dhabada gelinba shaqeysa oo ku taala qaybta salaama ku dhex taala. intaas waxa weeye qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalku insha allah. Sheikh Cabdiraxmaan oo ahaa wakiilka hay-adda al-axyaa itraasi al-islaamiya ayaa dhankiisa ka hadlay faydada bulshadu ka heshay mashruucan indhaqalida. Walaalayaal saa ujeedaan, waxaa halka inoo fadhiyay hooyooyin iyo gabdho aragooda liitay ama aan waxba arkaynin. Waxaase ilaahay mahadiisa markii qaliin lagu sameeyey xalay inay maanta indhahoodii ku arkayaan wax walba, waa ilaahay mahadi wax loogu shukriyo. iyagoona waxay aada ugu mahadnaqayaan jimciyadii geysatay arrintan tabarucaadka, waa jimciyada axyaa utraas, khaasatan lajna qaara ifriqiya. insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa dalka aada bay ugu badan tahay indhala-aantu inay usoo kordhiyaan dibna ugu soo daraan ay dib dambe insha allahu tacaala inta aan tiradu ka buuxsantay aanu jecelnahay insha allahu tacaala inay usoo ogolaadaan. xaggan jaanibkanna waxaa hadda laga bilaabay indhafiiqidiina laga saarayo laga fujinayo raggii xalay la qalay. qaybtaanu hadda kani waxaa qaybta haweenka, haddana waxaynu hortaagana oo dhakhaatiirta ay ku jiraan iyagoo indhaha maarta uga fujinaya shuruudadii kaga dhejiyeen ee qalitaanka lagu sameeyey. Doctor shiine axmed maxamed ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda la soo derista indhaha iyo sida looga hortegi karo, isagoona faahfaahin ka bixiyey howlaha indhaqalida ee manhalka socda. alxamdulilah, shalay waxaa ka bilowday magaalada ceergabo qalliin dadka aragooda tagay ee caad ku fuulay loogu qalayo oo araggii alxamdulilah lagu soo celinayo. qalliinadani halkii ay ka bilowdeen 2002 waxay ahayd ceergabo February. tiimkii ugu horreeyey oo ka koobnaa Soomaaliya iyo Pakistan February 2002 ayay ka bilaabeen
noocyadan qaliinka ah ee hadda runtii tiradoodu kor u dhaaftay inay ka faa'iidaystaan dadka badan 150,000 oo qof. Qaliinadaas waxay u badan yihiin 90% ama 80% dadka arigooda caadka daboolay in laga qaado. Berigii hore qaliinku wuu islaan jiray, natiijadiisuna waxay ahayd iska 50-50. Marka dadka waxaa lagula talin jiray marka qof uu dhabeelo wax arki waayo in la qalo. Waayahan dambe qaliinku isbedelay, wuxuu noqday qaliin casriya, laser baa wax lagu qalaa. Qofku marka maanta la qalo beri uu shaqo tagayaa, qofku marka wax wanaagsan isagoo wax arkaya oo arigiisu aad u laba wanaagsan yahay in la qalo. Markuu qofku dareemo in caad uu soo galay, maalintii qoraxdu marka kulushoo kale uu dareemayo in ciyaro badan ay indhuhu soo galayso, waqtiga ayaa wanaagsan in la qalo. Waxaan uga halkan uga mahadcelinayaa hay'addii soo qabanqaabisay mashruucan lacag la'aanta ah, dad ilaa 200 qof ku dhow ay ka faa'iidaysan doonaan insha allahu tacaala. Waxaan runtii rajaynayaa in kanoo kale uu soo noqnoqdo insha allahu tacaala. Gabagabadiina waxaa dhankooda ka mahadceliyay qaliinka lacag la'aanta ee aragga loogu soo celinayay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay oo muddo ka yar maalin araggooda ku helay. Waymisa Allah ku barak faraa fartaasin baan arkay inay teleg basaatay waxaan ahaa muddo yar baan ahaa anigu laba bilood baan ahaa ilaahay idankiisa iyo idanka rasuulka waxaan ugu ducaynaa wax khayraada waa fayde wax waata wax walba arkay weeyaan halka kan maanta waxa loo yimi waxa weeye taageerada jimciyadu turaas ay halka kan ka fulinayso maanta ee ay ugu taageerayso dadka danyarta ah, dadka aan waxba qabsan karayn, dadka indhaara ee indhaha ka tabaaloobay ay ugu deeqayso, oo aanu ku faraxsannahay oo ugu mahad celinayno. Waxaanu nahay anagu dadka loo tuburacay ee indhahu loo jeexayo. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ummahad celinaynaa jamciyatu ixyaa turaab. Cabdiraxmaan Axmed, Lisar, Star TV, magaalada Cergaabo.